السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام الله داو ضيال. وحن جعلها هنا اللو ذاقو دعضو أنو بحي كراهيدي أنو كبت بادني كان دعضو بلاوين هرتو مركو روحن جعلها هنا تدكي أنو وحي آدو جعلين الشاكيان هذا الكا كرو قادان ما لان سيوه الرئيسي ومقاحيان فرنيبا نن وربحين بحين أي أيا إساقو إلا شان تلابو يجرا يهردو قدهيدي وضد بضان نفر ليان أي وح الله ليو حكشة كيني هالقصات كم مقلس وحو أمان أيو حو دليل أيو وحو كصوه لي وحيو مركا ينين لعضا دو نوح اللحري داونين أهرين تاسو كالي بالي المالمها كمي دا أنكو قياس أيو لابد يكون أيو كوبي طبانكي أما لابد يكون طبانكي قداش أما كوبي تقضي ميلاها أيا نغو أنت كعون إن الظهر أنا جيو نكروس حفية عمر علي حسن سيربيا أي عمر روحي ويدي ويدين كو أروري سا عبد الشكور وبيلها جبوي ده هون تي ده دول مقال جوها يا آدي يا آد وقت ده دتك إنه وقت اللي بدن وقيستين أيوه يقول عبد الشكور واحد كم بتها يعني ده دتك aan u diran ama dadana ay maxa ku saameeyay weydiin xurkeed noocaha marka waxaan u sheegay saameynta ay saameysay inay ka timi Allahu naxariistay macallinkaygi Maxamed Ibrahim Muuse Mahatrawi abuna Hatrawi Hatrawi oo dad badan way ka dhirigsan yihiin oo la dheer uu galay inuu dulmigaas ka hor yimaado in dadka baraarujiyo marka midhihii baan ka mid ahay waxaan ha dadkii diiday ee qaadan waayay dulmiga loo geysto sida daraadeed marka si yani si niyad samaan aan ugu jawaabo waxaan ku yiri wani waxaan hay dadka dulmiga diiday ee qaadan waayay yani saameyntu halkaas ka timi show miiskayga dambeeya miiska gadaashayda waxa ku cuntay in iyo laban inoo dhalinyaro ah oo heerka ka soo jeeda sheekada markan bilaabay ba de markiiba way taabat deena sheekada waan iska dhameysanay sheeka kala nus ka sii galno inaba oo soo kacay markii dambe marka wayna salaameen way noo mahad celiyeen waxaan isu kaaya sheegay inii niban dhalinyara oo beesha ka soo jeeda marka aniga Cumar waan seegnay waxaan yani waxaan ka fikiray mar kala duwan hadii nimanka dhalinyarta ah weydiintii la weydiiyo aan si xun uga jawaabi lahaa war waa dad noocan oo cayn kan oo haddaan waxaan lay dirin aan geli lahaa si qalbigooda u dhaawici lahaa marka karaahidii aanu ka badbaadnay marka waxaan runtii aad iyo aad u mudan dadka nabeelaha marka joogan aad baa loo sheekeeyaa kor baa loo hadlaa watan hadalkeeda la inagu diray in wax la xanto bifadlan ku dimo fiican urta diiniina wax la xanto laakiin in loo tuuro oo hadalkaagu aanu dhaawicin cidka ag dhow oo hadalkaaga aad u meel daydo meelaha marka fadhida dadku isugu yimaadaan inaad wax walba ka hadal waa talaahan marka dhacdadaas waxyaabahaas ay bartay marka dee waa dhacdo niyadeeda duruntii markaan arko dad meelaha ka sheekeynayo qofba wuxuu iiga sheekeeyay qof gurigooda wax ka cuni jiray in maalin bas ay wada raaceen oo isagoo qofkii aanu arkayn reerkii gurigooda yacni qofkii wuxuu leeyahay qofkii gurigeyga wax ka cunayay ayaa wax aanan garanayn wixii yihiin been noo alifay nafaday xadaynaya nacaayaya dadna qofkii intuu is adkeysan karo markii tamid qof uu tegay buu runta uu sheegay indhaha kaga dhacay maya waa ka xumaysaa maan jeedin subxaanaka yaa cadi marka dadkeenu hal fiijignaad yaan karaahi la kala shaqaysan waa cabdishakuur maxamed sadku dhaafaya si heer saraa idin salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.